garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhinacayga fadhiya, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha heer federaal iyo heer maamul goboleed, ururka qareennada Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada booliiska ee jananadooda halkan nala fadhiya uu ka mid yahay jarnaalka turbataariyada haysta iyo jarnaalka taraafika haysto Madaale iyo jarnaal Bariise, wasiirkii hore maaragtay wasiir ku-xigeenka cadaaladda Ciise, dhammaan marti sharafka halkan fadhiisa mansab walba ay ku fadhiyaan, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ma u hadlayo inaan wax cusub aan sheego, halkan ka sheego wixii shirka uu ku saabsan yahay iyo muhiimaddiisa goboldhigga. Waxaa noo sheegay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, shirka iyo guntiisa iyo waxyaabaha oo muhiimka ahna waxaa ka hadli doono guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraaliyaha guud. Martidan ayagaa soo dhaweyn doono. Keliya aniga waxaan leeyahay kelmadda ah dadka ka yimid gobollada ka baxsan Banaadir ee garsoorka ah amba marti sharafka kale ah, inaan idhaahdo gobolkiina kusoo dhawaada, maadaama maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay ugu sarreysa heer gobol, aan idhaahdo waxaad joogtiin gobolkiina, dhulkiina Soomaaliyeed qayb ka mid a joogtiin, marti ma tihiin, shirka adinkaa iska leh, waxyaabaha looga doodaya dhinac adinkeenaga imaan doonaan, waana mahadsantihiin si wanaagsan maamulka jaamacadaha iyo ururka qareennada sidoo kaleeto bahda cadaaladda oo idil. Waxaan ugu talagalay meeshaan garsoorka markii la yidhaahdo abwaan ma ihi, laakiin hal saac oo labadii habeenoo lasoo dhaafay ka mida fikir yaraan waxaan geliyay in tix aan ka sameeyo oo kooban waxaan kala kulannay caqabadaha garsoorka aan kala kulannay iyo waxyaabaha garsooraha laga rabo. Waxyaabaha ugu badan aan la kulanno waxay noqdaan qof mas-uula oo ku gambanayo qof dembiile ah gadaashiisa ku jiro, qof damcaayo inuu cadaaladda ku maran habaabiyo qabyaalad ama deris amba weji aqoon ama in uu dhaafsado wax nafci yar. Marka kuwa markay sidaa aan arkay inta badan cabashada inay tahay, waxaan ka sameeyey marka waxaan yaroo kooban, waxaan idhi garsoorku eex ma leh, bidhaan garasho ma leh, guur iyo gacal ma leh, gar isii aday xiga gacal iyo sukeeya ma leh, garab siin iyo gacan siin cidna gaar uma leh, gurigaaga iyo gurigayga garabkay isku hayaan, garta ani isii ma leh. Macnaha markii darisaan nahay uu qofka kuugu yimaado gurigaaga iyo gurigayga garabkay isku hayaane, garta isii ma leh. Gogol dhaaf sasabashiyo gulna dhaafsi garsoor ma leh. In gogol dhaaf lagu la dhaafsado garsoorka ma lahan, gulna yar in la dhaafsadana ma laha. Garkayga weyn iyo gabar jalaqsan eeg ma leh. Garkayga weyn gabar qurux badan hadday xafiiska kuugu timaado warniyo xeer ilaaliya amba garsoor ha wareerine, garta ha ka leexan. Garkayga weyn iyo gabar jalaqsan eeg ma leh. Guddoonsho baan ahay garta eex ku sii ma leh. Guddoomiye degbaan ahay, guddoomiye ku-xigeen cadaaladda baarlamaankan ahay, guddoomiye kanan ahay, hay dhegaysanin. Guddoonsho baan ahay garta eex ku sii ma leh. Garaadda garabka saaran iyo guulwadaan ahay ma leh. Jarnaalkan gale, garaadda garabka saaran iyo guulwadaan ahay ma leh. Ninka dowladdan ka tirsanahay NN aan ahay, intuu xafiiska kugu yimaada qaar waxay yidhaahdaan madaxweynahan xalal lasoo casheeyey, ra-iisul wasaarahan shalay la joogay, waxaasna waxaa qaafilay ka yihiin madaxda qaafilay ka yihiin. Waxay rabaan marka intaa inay ku garsoorka ku marayn habaabiyaan. Waxaa la yidhi marka garaadda garabka saaran iyo guulwadaan ahay ma leh. Gabar baan ku siinay iyo guur horaa jiray ma leh. Gabar ayaan hadda ku siinay iyo gabaraa naga qabtaa midna ma lahan garsoorku.
garsoorku eex ma leh xildhibaan xaddhaafiyo xasaanad ku xushmay ma leh garsoorka eex ma leh xildhibaan xaddhaafiyo xasaanad ku xushmay ma leh xasaanadda waxay ku eg tahay intii aad sharciga ilaalinaysa sharciga haddaad dhaafti garsooraha xasaanad wuxuu leeyahay uu sharciga siinaya aan gurigiisa la baari karin aan sidoo kale xeerlaaliyihii xildhibaanadii saasoo kale intaas waxay xasaanadaas leeyihiin intay sharciga ku dhex socdaan maalintay sharciga dhaafaan xasaanad ma leh garsoorku eex ma leh xildhibaan xaddhaafiyo xasaanad ku xushmay ma leh gartu allay taqaan qaybtan kale waa gunaanudki waaye gartu allay taqaan xeerbeegtay taqaan qareen daacad bay taqaan xeer la dabaqay taqaan bulsho hayin bay taqaan bulsho hayin bay taqaan xasilooni nabad bay taqaan booliis run sheegiyo xeer ilaali iyo hufan iyo garsooro caadil bay taqaan marka halkaa ayay gabaygayga ku ag yahay waxaan ku soo gabagabaynayaa istiqraaru dowla saddex arrin ayaa muhiim u ah oo markii kutubta la akhrinayo dowladnimada ka hadlayo saddexda arrin oo muhiimka u ah waxaa waaye inaan dowlad jiri karin qadaa-un caadila ugu horreeya in garsoor cadaalada la helo oo ka run sheego xeerarkaas bas u hoggaansamo dhaarta garsoorka waxaa waaye ma ku jirto inaan adeeco madaxda qaranka kuma jirto inaan adeeco qabiilkayga kuma jirto dhaarta waxaa ku qoran oo keli ah inaan u hoggaansamo sharciga oo keliya sharciga oo keliya inaan u hoggaansamo qadaha cadaalada waxa saas loo yirina waxay tahay in oo qofka uu fiiriyo daciifka uusan maaragtay ku tiigsanin qofka oo xilka hayana uusan ka leexan garsoor cadaalad in la helo waa nidaam tacliimi faacil iyo nidaam waxbarasho oo effective ah in la helo nidaam waxbarasho oo effective ah in la helo waa qodobka labaad dowladnimada ku taagnaan karto wa ricaayatun sixiya shaamil iyo caafimaad oo dhan walba ka dhammaystiran bulshada hadday saddexdaas arrin helaan amniga haddii cadaalad la helo amni looma baahno amniga asaga ku dhex jiraa xilligii sayid cumar waa aragteen waxa ka dhacay xilligii cumar cabdilcasiis wixii dhacay waa aragteen ciidan iyo wax soo qabta xataa looma baahnayn waa mahadsantihiin martidii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada gobolka banaadir wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.